yeelay fidinta maamulka qayb qaaradada. Cidda si xilkaasu saaran yahay marka u horeysa waxa weeye waa golaha fulinta ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa inay saleexaan jawiga lagu yacni beel kasta beel walba ay ku noqon lahayd ay uga suurogeli lahayd in laga gudbo beelnimada oo loo gudbo axsaab loo gudbo. Yacni beel walba xaq waxuu leedahay inay maamulkii hesho, maamulku gaadho, ciidamadu soo gaadha, gobolku gaadho, wixii uga gudubka beelaha loo gudbay loo gayaree loo gudbiyo xisaab inay ka hirgasho. Waxaan ognahay maanta inaan goboladan iyo xuduuddeennii weli aanay gaarin dowladdu maamulkaan gaarin gobollo dhan ilaa haddaan laba tegin iyo degmooyin dhan iyo qabaa'il dhan marka lanooga qabiilo qabiilo loonoo eegotay qabaa'il bay ka soo jeedan. galbeedku waa laba qabiilo, samaroon iyo maxaan ku ciise, dhexdu waa isaaq, harti waa bariga weyn. Marka waxa qabaa'il dhan haddii qaybo maqan saddex, haddii lanoo qaybo saddexa qaybo qaybsana, dee qaybo dhan baa in la hadda maamulku gaarin oo aanu ka hergelin bale waxa weeye xuduud artificial oo teeni ka sokaysa baa la sameeyey. Marka haddii dowladdiiba gaari weeyey oo maamulkii aanu gaarin oo aanu suurtagal noqon in maamulkii gaadho oo jawiga qabiilada laga soo guuro oo loo guuyo xisaab aan loo sallixin dadka degan beelaha aan la gaarin meelaha aan la gaarin, ma xisaabtaa gaadhayso suurtagalay tahay inay iyadu gaarsiiyaan haddii maamulkuba gaarsiin kari waayo? Haddii aan dowladdii gaarin oo maamulka qabaa'ilkaa dhan aan maamulkii gaarin, dowladdii gaarin, ciidamadii gaarin oo xuduuddeennii aan la taaban oo xuduud dalka aan la soo taaban, doorashada iyo sharcigan sheegna ma meel ka sokayso ku hirgelaya yacni ku ekaanaya haddaynu ahnaba okay meel ka sokayso ku gaadhayaaba waa siduu isu socda sharciga ama rag u wadaana ama dowladdu u wateen. Haddii la yidhaahdo mise inta ka sokaysaba laga gaaray halkaas lagu ekaysinaya beelihii mudaliyaha halkan fadhiyaa beelaha aan maamulku gaadhin ee xuduudda gaadhin oo suurtagalada degmada maxaa ku xadku ku baabiyay inuu kala soo bixlani mudane ama uu matalay qabaalkiisa matalkiisa uu wakiiliyo ku joogo sidee ku soo baxayn ku imanay halkan? Yacni haddii maamulka gaadhin xisaabtuna gaadhay halkaa tagi karay waa ay ka furanay siduu ninkaa ku imanaya mudanaysa ku imanaya ma xeerkaa xeerjajabaa loo sama wa loo leeyaa ree hebel iyo ree hebel waxay ku soo baxayan iyagu sidoodana ku imanayaan inta kaan doorasha laga gelaya. Tusaale idin siinayaa waxa waaqac rasmiya in la hadda beelaha aan sheegayo yacni meel qulo xisbi laga furay ama beel qulo hartiya haddii loodhan doono ragay dab hab doono haddii caddeeyaan nin hartiya ama warsageli ama dhulbahantaa oo meeshiisi degma xisbi ka soo furtay oo laascaan laasqoray ka furtay oo baran ka furtay oo laascaanla ka furtay oo buuhooda ka furtay ila markoo meel baa laga furay dabeetama kadib waa la ballaadhiyaa udub waa dowladda kuhelan ku jira weeye udub kama hadlayan udub udub xisbi kaloo ka madax bannaan oo halkiisa beelihii ka soo jeeda haddii la helo waxa weeye waa suuragal bay noqonaysaa ka furtaan aysa dee ha ka furtaan maahe looma salixin baan kuri ilaa hadda ciidankiiba ma gaarin dowladnimada ma gaarin maamulka ma gaarin sidee looga qayb galay siduu su-aashadu waxa weeye ninkaasu siduu ku imanaya maamulkaa dambe siduu ku imanaya ninkaasu axsaab haddaan kaba gelin ida udubna geeli kari mayse way naga arkan bambada maanta boora xafiiska udub lagu qarxiyay laascaanood meelka nin kale ma tegi karo aan u dhalan laascaanood halkii kama furan kama geyn kara soo laasqorana ma geyn kara nimaan u dhalan isagu waxaan haddaan isaga kuyi degaankii haddaan furan anigu qof nin kama hadlayo nin meel ku biiray kama hadlo waxaan ka leeyay bulsho weynta beelaha halkaa degan baan ka hadlayaa haddaanay u jawigan haddaan jawiga laga dhaadhicin waana kenay doorashadii distork waana kenay salaadiintu waxay soo jeeday waxay yidhahdeen jawiga iminkunbaa idaacadda ka maqlay doorashadan distorka la sheegayo waxaan ka maqlay b b c inuu salaadiintu yidhahdeen anagu idaacaddan ka maqlay dub hanoo laga dhigo haddii kaas kii qaranka inaga dhexeeyay aan looba sallixin oo aan la gaarin oon la hanuunin oo jawiga lagu soo tabaaloon beel bay ka guurana waxaan guurna axsaab waxaa noqonaysa xisbi waxaa suuragala nin reebel iyo nin reebel iyo nin reebel yacni haddaan jawiga aan la abuurin dowladnimo oo axsaab aan la sallixin dowladdu aanay sallixin sidee lagu gaadhayaa waxa weeye sidee suurtagal tahay in nin ree hebel oo isaaqi oo udub wataa ama maxaan kuda meel ka wataa uu laascaanood la tago ama warsangel inuu la tago laasqoro ka furto waka almuhim waxa weeye
halkan waxaa ka maqan sharcigan waxaa ka maqan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka maqantay, waana loogu talagalay inay ka maqnaato. Macnaheedu way inay dowladdaada wasiiradaada madaxweynaha soo gudbinaya may hilmaamin oo may kama gudbin, waa loogu talagalay inuu ka maqnaado. Waa lagu barcay hadday ugu talagaleen. Macnaheedu waxa weeye sidan wararka ku maqlay, wararka la sheegayo, in aan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku isaga qodobka 88-aad loogu kuriyo baarlamaankana la kala diro, iyaga aan lasoo doorto, iyagana aan la doono, waayo sharcigo lama ilaaway, lama ilaawi karo. Laba sharci mar labaad dalka doorasho kama dhacso. In qaybna xeerka dastuurka 23-aad loo kordhiyo la kordhiyo, qaybna la doorto, suuragal maaha. Ama waa la wada dooranayaa ama waa la wada daynayaa. Xeer, laba xeer ma jirayaan. In ninna 88-aad loogu kayd u dhigto oo yidhaahdo halkan kuma jiro, ninna la yaa waa la dooranayaa. Laba dalka si raggii horshe Faysal iyo sheegeen maxaan ku sheegeen, laba dhinac unbaa la isu leexanaya. Waa qodob. Marka waxaan leedahay soo jeed, waa ku darnaa fikraddan soo jeed, waxa qodobka waxa soo gudbiyay dowladda soo gudbisay kumay darin. Ha lagu celiyo ama soo darayo sidee doonay ma ogsan, sidee doonay in loo doorasho loo kala keenaanay, ha lagu celiyo. Haddii kale sharciga 72 intu xeerkeena banaanay ku soo qorto, ilaa xeer weeye, sharci weeye, sharciga intii qori jiray soo lagu daraya maaha, intii qori jirtay sharcigu inoo ogolay inay ku soo jeediyo ha lagu soo jeedo. Waa xeer weeye, intii ha lagu soo jeediyo. Haddii kale ha lagu celiyo ha keenaa, labadaa mid weeye. Wixii ka dhiman iyo wixii kale inaga gacanta ku haysa sameeyaasha iyo wada waxa weye taas ku wax kardeera kardeera ma waa sharci maaha, dastuurka ayna ka hagaya. Waxaan sharci ahayn ayayna meesha usula iman,
waxa weeye hal la keeno haddii la doorasho si suurto gasho suuhdinii dalka iyadoo la soo cadeeyey oo dowladii aga soo babaansa soo gabansa iyadaa magacdo kun degmo iyadaa magacdo kunkii degmaha soo kacdiso oo dadka qabaailka halkaa samaysa adiguna halkaa tiraadna halkaa degmada degmo degmo halkaa fayo annagu xilkaa ma lihin eedna ku geli mayno annaga iyo goor dad shawayntiina isku dhici mayno golaha idin diidee loola maayo degmo ebee degmaley tahay idin xadeena loola maayo ha loo keeno golaha la soo hordhigo waa qodob lix gobole dalka ilaa haddii intaan qoysina ma jiran waa shan gobol lix gobol doorashada waxaan u suurta gelay gobolka lixaad gobolka lixaad ma jiro sharciga goolgolihii horena wuu diiday waa berbera iyo inaa isu qarin ilaa inta gol u ansixinayo hal inta la keenayo gobol lagu qiimayn karo lagu samayn kar maaha haddii gobol yaro kuraasi buu helaya yaa meesha isu qarin yaa inaa isu qarin haddii aan gobolkii la ansixin kuraasi sidu u heli karaya waa degmo degmooyinkii dalka ka mid a sidii loogu yimi wey koob iyo sagaashankii loogu yimi